ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee mudane xasan cali khayre ayaa soo gaaray caasimadda waddanka maraykanka ee washington d c. waxa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dha oo looga hadlo arrimaha maaliyadda maaragtay qabato bangiga adduunka iyo i m f ta. waxaa safarkiisa ku heliya golaha wasiirada, wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. sidoo kale waxaa safarkiisa ku heliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra'iisul wasaaraha. booqashada sanadkan ee ra'iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sannadihii hore. waxaa la qaban doonaa shir looga hadlay arrimaha soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono dayn cafika. ra'iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan maraykanka oo runtu ay ka hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka maraykanka iyo waddanka soomaaliya. sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado sanadkan, oo uu ka noqon doono soo jeediyaha, qayb ka mid ah soo jeediyaasha ama madaxda soo jeedin doona khudbado ama runtii khudbado runtii wax oola oon rajayno intuu joogo ra'iisul wasaaraha. waxaanu nimay halkan qayb ka ahaa wafdigii uu ra'iisul wasaare xasan cali khayre watay ee soomaaliya ka yimi. waxaanu nimay ka qayb gala shirarka dhaca xilliga guga hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. annaga gaar ahaan soomaalida shirarka waxaan naga qusiyey maadaama waddanku dan cafis ku jiro processkaas in aan nimaano oo qolihii m f t hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo dhammaan aan wada hadalla ka gal meesha waxa marayaan iyo qaybta dhiman hawshaas sidaan u wada shaqayn lahayn. saas lamida waxaanu la kulannay dad fara badan oo soomaaliya danaya, dowladda maraykanka madax ka mid aan la kulannay. maanta ugu dambeysa waxaan tagnay aqalka cad oo ra'iisul wasaaraha uu kula kulmay la taliya madaxweynaha. waxaan sidaasoo kale maansannahay inaan la kulanno wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca iyo hay-adda u s aid. wasaarada kale maanta waa la sarkay. marka runtii shirar aad fara badan iyo arrimo fara badan oo danta qaranka ah oo waddanka dan ugu jirta ayaan maalmahan uun joog halkan. hadda sidaad ka warqabtid shirarka hadda soo dhaafay, waxyaalihii guulihii laga gaaray isbedel horumarka laga sameynaya dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ayaa lasoo bandhigay dadkii halkaa joogay waddamada caalamka wada shaqeynayn oo dhan waa isla qaadanay tallaabooyin cusubna wada qaadan oo ku heshay. waxaanoo dhammaatay qaybtii hore waxaana s m p-ga loo yaqaan kii ugu dambeeyey oo ah e c waxa la yidhahdo qaybta ugu dambeysa ayaanu gelinaa lixda bilood soo socota dhammaanaya. haddii aad waa meel oo critical runtii aad iyo aad muhiim ah shuruudihiina la ku xiro dhanna waa laga soo ka soo baxnay oo bishi saddexaadan soo dhaafna kuwii soddonkaad ina ka rabay dhammaan waa ka soo wada baxnay. waxyaalihii yararkaan oo dhanaana sidii aan uga heshin lahay ayuu si gaar arrintan noo qusaysay. sidoo kale meesha maadaama waddankii amni la bilaabay operationo xisab lagula dagaalamayo sidii aan taaga caalami ugu heli lahayn arrimahaasna waa ka wada hadalay. marka aad buu artan runtii shirarkan soomaaliya dan weyn ku jirta. waxa igi doonaa dalaadmud waddankii waan ku noqonaynaa wixii aan halkan kala kulanay wax gaadhsiinaa madaxda kale. tallaabooyinka aan ku heshiinay fulintooda sidaan waddanka horumarkiisa dadejin lahayn ayaan ka howlgelinaa dalad. maadaama shuruudihii oo dhan ka soo baxnay waxaan isla garanay tallaabada ugu dambeysa lagu soo gabagabeynaya mashruuca s m p-ga inaanu isla gaarno mashruucaas oo soo dhammaanay sanadkan. waxaan la kulanay madaxweynaha bangiga adduunka oo shirki maalintiis ugu horreysa shaqa bilaabay uu arrinta soomaaliya uu nagala shiray shalay ugu horreysay taa waxa kusisa culayska la saaraya. marka markii ay qiimeynay waxay arkeen waddanka ugu fiicnaa noqonayno haddii aan soo gabagabayn muddada loogu tagalay oo ah sanadkan gudihiisa inaan hore arrimaha kale u dhici jirin. marka waxay leyin aad baanu is badantihiin shaqadaan qabanay dadaalkii la gaaray daraaddeed wax badan ayaa runtii ayaa nala ogolaaday oo nashaarjeyna inaan hirgelino. waxaan marinaya dadka soomaaliyeed aan u bishaareeyo in waddanku uu meel fiican u socdo. haddii aad laydmo arrimaha amniga socdaan lagu guuleysan doono dhaqaalehna heer fiican la gaarsiiyey. sababtu halka uu joogno in soo gabagabayn arrimaha dhaqaalaha iyo securityga iyo waxyaala heshiisa waaweyn aan isafgarad aan dad badan la gaarana meel fiican noo marayaan insha allah xajeynna inaan hawshaas ka mira dhalin doona dalad. ugu muhiimsanaa maanta shirkan la yeelanay hay-adda USAID
deeq bixinta mareykanka mas-uulka ah. Waxaan ka hadalnay arrimaha aad ugu muhiimsan oo miro dhala kulanki asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada soomaaliyeed. Sidoo kaleba uu ra-iisul wasaaraha hormudka yahay in amni wax laga qabta, siyaasada loonyaha laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deen afiskii meel aad u wanaagsan oo maraya, waxasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabayaan arrimaha bulshada. Waa inay caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhallinyaradii shaqo abuur loo sameeyo. Marka hay-adda iyada runka magacaan kule USAID oo waxaan kula ballannay inay dardar gelis kor u qaada howlihii ay wadanka Soomaaliya ka waday. Saan soconnaba wadanka Soomaaliya 700 waa dhallinyara waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa wax ka qabanaysaa amniga wadanka, waxay waxtar noqonaysaa wax ka qabanaysaa siyaasada loo dhan yahay nadaynta wadanka laga wada. Kadib laamaha amniga wadankan ayaa shir la yeeshay, ayagana waxa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalka argagixisada, ayaan filanaa inay ka caawin doonaan wadanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen inay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay soo gal noqoto in usoo raraan wadanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay wadanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan iyo ay ballan qaadaan. Dabcan qorshooyin qaran baa wadanka jira, tubiiqa ayaa jira oo arrimaha bulshada laga fariyay. Xiriir hoose ayaan la leenahay hay-adda USAID Soomaaliya ka falgasha. Marka howl wadeenadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee wasaaradda ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgalaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyay in loo raadiyo inuu miro dhala hay-adihii dhigaha ee howlaha fulaynana shaqada ayuu wadaan. Dabcan waxaa la soo qaaday dee in xaaladda wadanka uu ku sugan yahay sida la dagaalanka argagixisada, deyn caafiskii meeshuu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Dee waxaan filnaa sanadka dabiiqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la caafiya. Waxaa loo ognaa SNP hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayaan. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay, waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaana accountability-ga iyo hufnaan. Shirka hadda halkan soo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir muddo laga soo shaqeynayo. Shirkan waxaa soo qabaabiyey dowladda Ingiriiska, midooda Yurub, bangiga adduunka, hay-adda lacagta adduunka iyo Soomaaliya. Intaas isugu nimi soo qabanqaabiyey, waxa markaa lagu casumay oo kasoo qayb galay wadamada deymaha kule wadanka iyo ururada waaweyn sida bangiga adduunka, hay-adda lacagta adduunka, bangiga Afrika, hay-adda lacagta carabta, bangiga Islaamka iyo dadka kale fara badan. Waxyaalaha looga hadlay waxay ahayd maadaama aan ku jirno gabadii ama qaybtii ugu dambeysay ee arrinta deyn cafiska Soomaaliya, in aan fiirino bal dadka deyntan ugu leh meeshay taagan yihiin, waqtiga maadaama soo dhawaaday, xaaladoodu waxay tahay, iyo inay dowladda inta la cafinayan kale. Sidaad ka aragteen, olol walba hadashay waxay caddaysay marka hawshan soo dhammaato inay diyaar ka tahay inay nagala hadlaan deynta si lagu dhammaystiri lahaa cafinteedii. Marka arrintaasi ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha ka hadlay, faahfaahsan uga hadlay sida tallaabooyinka la soo qaaday, isbedelada wadanka laga gaaray, dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca amniga shaqada hadda ku socota, iyo waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha wadanka ku saabsan. Aad iyo aad baa loo sameeyey, loo soo dhaweeyey, dowladdan waa lagu ammaanay, waa maqlaysaan urur walba wadan walba hadlay, aad iyo aad u taageeray oo u ammaanay shaqada ee wadanka, shaqada wadanka ka socota iyo tallaabooyinka dowladdu qaaday arrintan ku saabsan. Waxyaalaha ugu waaweynana ka rabo hadda noo haray waxa weeye dhexda baloo socota in sidaan xukuumad hawsha ku socoto aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istaraatiijiyadii dowladdu kalaan lahayd iyo qorshaha qaranka sagaalaad isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nagu leysa la wargeliyo loo sheego xaaladda marka mareyso. Bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka shirkooda dambe ay isugu yimaadeen dadka xukumee boardka shirkood, halkaa marka go-aankii lagu qaato. Go-aan qaadashadii baa soo waatay. Go-aan qaadashadaasina waxay noo fureysaa albaabo fara badan wadamada hadda arkayseen, Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Faransiiska, wadamada weyn oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen, ma yiraahdeen go-aankaasaan qaadan doona haddii aan la
وأنا كمرك لقط مرك وحنوفر ما يحيرك مع أنا معامل هنا دونك هذا هنوين بنك دونك يو هذا العقد دونك ومرك أنا والله الصومالي ودن سيف سي لو سي مرك وحلي رهذون كريدت كذي دي بهجاتي أما الدين عفسكي لو دين لو بانكر هذا واحد مرك حضمي مرك بروزس كاسام بلودي وقبل قبديه بشي آخر كذا نحويشين دون اللحظة بلو الصعودة سيلو شغين لها سيلو مستل لها شروضها يندمان الشرعية حجيرة للربو إن بارلمان كوان صحيو لور شرعية لوركا شرعية الشروضة صوماليو دينت لو سيلو قويدان عفسك لوركا شرعي وشرعية هنتورك مديهاي شرعية مالي مامو مالي دك مديهاي شرعية شروك بشرعية نعاس دورة هيا شروضة كجرة انت كالو حوي ولا شيء لا دغالن سبو نمديه قرشه غرق القرونا او شيء وسعته وتشيغون قرونا سعوده بركا ملف عن ما انت معلوم بهيد وحفي عمال قبطي والله بس انا كل ملك البلاوي تدكو حتى ما اركينا رنتن مع ملكه تاع الصومالي سنه تكور تدكو حسلا الصومالي هيرك مسو غارس ما انت حل تاغي ان ليرهدو لو همبلي دوله الاد يا ان كو همبلين وا ودمدي ان عافسك سومري ودنكا او دغدغس بدن سي لو دينتا وعافيناي اما كسو بخا شوري هو دنك سو بخا سيدي تبان شروطات أي هدا وجودها من سنة نواح سيدي تبان كل شروطات كل وقت صباح بس هذا كويس دون كان الكر لو حبلا صوص على حياله عن كذا اللهين أي صعدة تين وحوي وبش أنا كويس دالة ماخر كذا وما تمر كذا هوشاس حلا جارة يا قان قاضي شدي هوش أنا سيدان ودنا ودنا دال كان سيلا بالله منا وحقيقة مرينا لقوه ده هلا سيدي بال دافيسكي بروسكي سومالي وحنا سمينا ده بعد العقد بنك قدوم مغلس العقد بقول أفرتن لنا يراها سنين هاد السنة ك العقد هذا العقد دونك هو صوده والدماء ديما هنقول كده أنت عفيس كل جارو وقت كده ما هذا السنة ك إن شاء الله أنت كهادي إن مركيجنا فرمان ليمان عصب ودودنك لقالوا هذانا بكرنتي بالف حم بصعود. On that note, I'm glad to be joining you here today for us to meet around this round table 2 years into my tenure and to listen to the tangible progress that we've made. Mentioned by Matthew, Hafez, Jihad, Stefan, and others during this week who have walked this path with us, it is the most clear indicator of the hard work we've together put in the effect and the effect that this had. It has been a difficult but gratifying journey, one that I have reiterated our path to reform and nation building. Not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that after 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful reforms have been, what has been the most difficult undertaking is to influence change despite an entrenched narrative. This reality has been hard for me to accept to begin with. Though we are working on an extensive reforms, it is evident that one's history impacts its future. 2 years ago, my first discussion with both IMF and the World Bank were made without, and rightly so. Since then, we've shown unparalleled commitment, opened our books and offices, and worked hand in hand with the IMF World Bank and involved donors against not just to meet in benchmarks and deadlines, but to work hard to achieve these targets. The collaboration and cooperation with the IMF, World Bank, and the rest of the donors for us has become a tool to reform our country's institutions. It is the strategic choice for Somalia, rather than going the path of false hopes and shortcut choices that can have serious consequences for a nation in the future. Due to the working relationship we've had with each of you who are here, we've made tremendous progress. We can now report that our economy, though small, is growing. We have the lowest inflation rate in the neighboring countries, strong purchasing power, thousands of businesses registered, since only in Mogadishu since our president was elected. These are results of fiscal discipline and wide and radical reforms that we've undertaken. Our budget has increased and our budget process has become more transparent than ever. Our revenue collection has tripled for first quarter of this year alone. We have already surpassed the quantitative revenue floor target set by the IMF team, and collected taxes are now at highest record. I would particularly here like to commend our business community.
who have developed a strong commitment to the reforms we are talking about. They have taken more risks and have paid the highest taxes since the collapse of our nation, because they understand working with international partners will open doors of opportunities. We must work together to create opportunities for our business community if we want our economy to grow. We want international investors to benefit as well from the immense opportunities that exist in Somalia and the potentiality of the future for the benefit and prosperity of the Somali people, the region, and the wider world. We have submitted to our parliament, in connection with the reforms, many bills, more than 30 approved by my committee. Those important include the establishment of an independent anti-corruption commission, the PFM strategy to increase accountability and transparency, landmark telecommunication bill that no government has managed to pass and implement, has also been enacted into law. We are working with and generating revenue. A National Procurement Act has also been enacted into law, which will further enhance accountability and transparency in fighting corruption. The water and energy bill and many other bills are also pending approval by the parliament. Civil services reform legislation is also under works. Additionally, we have cancelled more than dozens of contracts for services that government used to do. We are awarded no transparent manner to provide to private and individuals and companies. We continue to look into all contracts that has been awarded. We are also working towards fiscal harmonization between federal government and federal member states. In February this year, we signed a landmark fisheries revenue sharing agreement that allowed the Federal Ministry of Fisheries to issue fishing licenses for foreign fishing companies in order for us to increase our revenue. All these initiatives that government has undertaken since it came to office are critical in meeting the benchmarks requirements of the IMF in connection with the S&P. I would want to assure you today here, though we have done well, our commitment hasn't diminished. We've managed through this process to spark interest in the nation. The entire government and our population see this as a success story, as a first step to the new Somalia. During this visit, I have shared another personal insight with colleagues here, especially those from the World Bank and IMF. Reforming Somalia's economy is not enough if we do not at the same time reform the security sector and our political processes. But the discovery for us has been there is no single universally agreed roadmap and implementer for security sector reform, as there is for economic reform. There is also no pot of gold at the end of the rainbow when it comes to security. Just demands and deadlines, sometimes conflicting. Additionally, no one looks at the fiscal discipline aspect of the security sector reform. To give you a brief snapshot, we spend $9 million a month on our security sector, over $13 million expenditure. This accounts yearly to $109 million, accounting for 57% of our internally generated revenue. My challenge to the World Bank and IMF is to look into the fiscal discipline looking at from the security perspective and to look into a model that functions in connection with the reforms that we are taking. To all our partners, we have challenged them also to work with us on replicating the S&P model and benchmarks and working with us to reform our security sector. We have made significant progress on the security sector reform. 2 years ago, it was unthinkable what we've achieved here. 3 months ago, no one believed we would achieve what we have achieved when it comes to the security sector reform. We began by ensuring all SNA and federal police soldiers are biometrically registered. We've put in place a very strict vetting process of the personnel registered. In addition, we've started to pay our soldiers directly into their bank accounts. In March 2019, nearly 17 soldiers have been paid directly into their bank accounts. In addition, the soldiers also receive their rations funds directly into their bank accounts. As a result, we've saved more than $2 million
monthly. We've reformed the administration and the finance and personnel departments of the SNA and the police. We've developed new financial management procedures and guidelines tailored to the security agencies to increase transparency and accountability of the management of all security sector expenditures. We are in the process of re-tendering all security sector contracts to ensure that they go through an open and transparent procurement process. We also ask the Auditor General to conduct an external audit of our security forces, previously unheard of, and we will begin shortly to follow up on these audits recommendations.